أنا جدي حلنت خلافاتك وحلا جدي كشخيرية حلنت خلافاتك دورشوينكا أنا عرشوينكا كسرلابان كرا إن دورشوينكا ضعية صوماليا إن كواسو أحاق الكسرائي وكلها شعبك جدي وحكسرائي إن دورشوينكا أقل كسرائي كدعي دولة قوليديغا إيو قبل كبرادير كوي كدعي وصوماليا كمتليين إن مانتا waxaan soo gaartay cabasho ka timid kursiga lambarkiisu yahay 239 taasi oo ay ka soo cawdeen in dad ka mid ah musharaxiintii u tartami lahayd kursigaasi cabashadaasina waxaa diwaan geliyay guddiga qaybtiisa ee Soomaaliland u qaabilsan ee Baradiriga in ayagii ayaana maanta waxay dalbadeen in la joojiyo ku dhawaaqista natiijada ugu dambeeya ee kursigaasi ilaa in laga xalinayo ama sabaartan rasmi ah loo sameeyo in doorashadaasi iyo qaadkii u dhacday iyo wixii cabashada oo ka taagan oo hadirtaan anagana soo gaaray wayahay dacwada noocay ah ee gudiga xalinta khilaafaadka loo soo gudbiyay dacwadaasi waa dacwo laga yixay kursigaasi 3,239 iyo 9 taas ayaa soo gaartay ilaa hadirtaan faahfaahinteeda rasmiga ma aan bixin karno markii ay soo gabagabowdayaan bixin karnaa qaabka ay tahay dacwada iyo qaabka ay u socoto waxaa yeelay anaga gudiga sare waxa gudiga sare ee gudiga ayaan nahay in ilaa haddana ma soo gaarin laakiin baaritaan rasmi ah ku sameyn doona qaybtii Soomaaliland ayay hadda soo maraysaa gudiga qaybta u qaabilsaneed in cabashooyinka ka timaada in doorashooyinka Soomaaliland aqalka sare ah ama golaha shacabka ahaatee ayaga markay soo gudubto ay gudiga dhexe u soo gudubto ayaa waxay noqonaysaa cabashadaasi mid falanqeyn rasmi ah lagu sameeyo kadibna waxay noqon doontaa in cabashadu ay mid rasmi ah noqoto awso inay noqoto mid aanan markaas rasmi ahna noqonin oo aanan wax saameyn aan ku yeelanaynin natiijadii soo baxday marka go'aanka ugu dambeeyo waa midka markaas aan qaadan doono laakiin haddirtan waa on hakiin la hakiyay ku dhawaaqida natiijada rasmiga ah ee kursigaasi iyo si processkii inuu sii wato oo qofkii oo xildhibaankii la doortay markaas ee hooshiisa rasmiga ah ee meeshaas isii gabagabowday way hay marka wax dacwada soo gudbiyay ma shakhsi ba ma sawa shakhsiyad waa shakhsi kamida dadkii musharaxiinta kursigaas u tartami lahaa in kulli warbixinteeda dhameystiran dib ayaan kasoo sheegi doonaa haddartan waa on in warbixintii dhameystiran ma aan bixin karno maadaama aysan dacwadii mid rasmi ah aysan noqonin oo natiijo rasmi ah aysan kasoo bixin oo baaritaankii u socda oo kaliya way hay haddii xubin tartami lahayd laga hor istaago amba fursad la siin waayo dacwad miyay u soo gudbi kartaa sumada kursiga inay u tartanto doonaysay oo gudiga xalinta khilaafaadka ay ku soo hagaajin kartaa aad iyo aad gudiga xalinta khilaafaadka marka doorashada ay dhacdo kursigaasi ee doorashadiisa si rasmi ah u dhacdo wuxuu qofka musharaxa uu awood u leeyahay ama socod bixiyaha ah uu awood u leeyahay muddo 3 bishood ama 72 saacadood ah in uu soo gudbiyo dacwadiisa oo ku aadan kursigaasi markaas ee doorashadiisa dhacdo in asagoo qaybaha kala duwan ee cabashooyinkiisa kala duwanna uu soo gudbin karo gudigaasi oo la soo raacsiinaya cadeymaha uu haysto in uu yahay musharax ama in uu cabashadaasi uu sheeganayo inay dhacday mid dhacday ee tahay in kadibna gudiga ayaa go'aan rasmi ka qaadanaya asaga ayaa gudiga ayaa ku dhawaaqi doona way hay doorashadii shalay dhacday maxay ka dhignaan doontaa mar hadii natiijadii la shaaciyo shalay mar walba waxa ogaataa natiijada waa labo midna waa natiijo hordhaca sida aad ku aragtay in warsaxafadeedka ay soo saareen gudiga fiid in waxay yiraahdeen waa natiijada hordhacaya waxaa lagu kala guuleystay intaas iyo intaas iyo intaas laakiin natiijada ugu dambeysa waxay tahay waa marka gudiga xalinta khilaafaadka ay wax dacwo soo gaarin markaas ay amase ay gudaco soo gaartay oo go'aan rasmi ah ka qaataan ayaa natiijada rasmiga ugu dambeysa finalka lagu dhawaaqayaa oo ay leeyihiin natiijada ugu dambeysa saas ay noqotay in kursigaas la qofkaas ay ku guuleystay marka in ay la kala fahmaa loo baahan yahay natiijada inay laba jeer ay tahay marna ay tahay natiijada hordhaca marna ay tahay natiijada ugu dambeysa finalka oo wax cabasha aysan ka daba imaanin marka sidee loo maareynayaa mar hadii doorashadii kursigan shalay la qabtay natiijadii hordhaca ahaydna lagu dhawaaqay waa shaqo u taalo gudiga xalinta khilaafaadka oo loo igmaday ayagaas ayaana maareyn doonaan ayaga ayaana go'aan rasmi ah ka qaadan doonaan waxay haystaan muddo 7 bishood oo ka bilaabanaysa markii ay dacwada ay soo gaarto marka horena markii kursiga lagu dhawaaqo natiijadiisa in oo hordhaca marka lagu dhawaaqo 3 maalmood ama 72 saacadood ayuu haystaa qofku ku soo dacwoon karo oo qofka cabashada qaba ama dacwada qaba uu ku soo dacwoon karto ama ku soo dacwoon karo
markay soo gaarto 7 cisha ayuu haystaa gudiga 7 cisha gudahooda waa 2 cisha 3 cisha 4 cisha intay doonto haata ayuu ku soo gabagabeyn kara dacwadaasi markay soo gabagabowdana 4 saac gudahooda ayuu ku gaarsiinaya cidii ay markaas dacwada ay qusaysay halkaas ayayna natiijada rasmi ahayd ee gudiga fiid ay ku dhawaaqayaan ayagoo oranaya kursigaas waxa si rasmi ah ugu guuleystay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel way wali ma jiraan dacwado kuwan lamida oo idin soo gaaray doorashooyinka dhacay aqalka sare ha noqdaan wadiiqooyinkii loo maray xalka gaaridooda dacwada aan waamadii ugu horeysay ee si rasmi ah loo soo gaarta dad waxaa jiray hadda kor in dacwooyin intay soo gudisteen social media soo marsiiyay ama idaacada soo marsiiyay laakiin aan si rasmi ah aan ula soo wadaagin gudiga xalinta khilaafaadka marka taasi ma ay noqon karto dacwo rasmi ah dacwada rasmi ah waxay noqonaysaa qofka inuu foomka rasmiga ee gudiga xalinta khilaafaadka uu buuxiyo in kadibna uu soo bixiyo rasuumti ama lacag tiifiga ahayd oo looga baahnaa uu soo bixiyo kadibna ee dacwadiisi mid rasmi ah noqoto oo cadeymihii iyo waxyaabihii uu haystay oo dhan uu soo bandhigo ayay mid rasmi ah dacwadiisi ku noqonaysaa laakiin se cidii taabasha social media ama se in idaacada la soo hadasha ama se banaamadaasi tiraahdo dacwo aan qabaa keliya qofkaasi dacwada rasmi ma uu noqonayo marka dacwo qof walba oo ummadda soomaaliyeed ka mid ah waxa uu u baaqayaa mar walbaba in ay dacwada rasmi ah ay la soo wadaagaan si toosan ay la soo xiriiraan gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayagaas ayaa waxay yihiin hay-adda ugu dambeysay ee go'aanka sharciga ka qaadan karta in xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalkeena ka dhacaya way ugu dambeyn waxaa jiray inaad cambaareyseen habraaciidii gudiga doorashooyinka SEED ee gobolada waqooyi ay soo saareen oo qodobo qaarkood oo aad tiraahdeen ma waafaqsano habraaciidii hore loo soo saaray marka intee wax ku dambeeyeen taas waa la xalliyay hooshaasina waa gudoonka sarna waa iskala hadalnay in wax walbana waxaa loo laabanayaa waa heshiisyadii iyo habraacyadii in 17 September 2020 kasoo bilowday ilaa iyo kii ugu dambeeyay ee madashooda tashay qaran ay sameeyeen oo ay soo saareen in 2021 bishii Agoosto ay soo saareen heshiisyadaas waxay ku qoran ayaa waxay wax rasmi ah oo sharci ah laakiin waxay ka dambeeyay wax sharci ma noqon karaan laakiin madasha wixii kale ee go'aanka ku gaartay anaga mar walbaba diyaar uma aynaan fulinno maxaa yeelay anaga waxaan la fulinta go'aanada ay gaaraan madashooda tashay qaran taas wixii ay ku heshiiyaan ayaan anagana fulinayna marka waxaan cadeynaynaa aan toosh ku ifinayna oo keliya waxay ahayd waa qodobada kamid ah in qodobadii habraacaas ku jira keliya ahayd ayadiina waa isla saxnay waana isla eegnay marka wax dhibaato ah kama jirto gudiga xalinta khilaafaadka waa gudiga uu eegman inay ka shaqeeyaan xalinta khilaafaadka ka dhalanaya in doorashooyinka dalka oo idilka wada dhici doona hadduu ilaahay idmo marka si nabad inay noogu soo dhamaato ayaan rajaynaynaa oo aan wax buuqa uusan ka dhalanin oo wax caqabadana aanu ku noqonaynin doorashada inoo socota annaga mar walba waxa wadaagnaa inaan u adeegno shacabkeena uguna adeegno si daacadnima dhexdhexaadnima cadaaladana aan mar walba xaqankeedaan xigsanayn.